golaha wasiirada ee xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulanka ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa maanta waxaa hor yimid wasiirka maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya isagoo hor keenay miisaaniyadda sanadka 2019 ee dawladda Soomaaliya. Miisaaniyaddan ayaa tiradeeda lagu sheegay 304 milyan oo dollarka Mareykanka. Wasiirka ayaa sheegay in ilaa laga helayo dhaqaalaha miisaaniyadda loo qorsheeyay 2019 ay ugu weyn tahay dakhliga gudaha laga soo ururiyo. Waxa uuna u mahad celiyay shacabka Soomaaliyeed oo dawladooda kala shaqeeya canshuur ururinta. Wasiirka maaliyadda oo saxaafadda la hadlay ayaa sidan sheegay: waxa farxad weyn noo ah in budgetkii miisaaniyaddii dalka ee sanadka soo socda golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Shaqo badan ayaa gashay miisaaniyadda. Shaqadaasi waxay ka gashay waxa weeye wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo ciddii ay wax kaga jiraanba shaqo badan baa la soo galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen lacag ururinta iyo ururinta wasaaradda miisaaniyadda soo ururinteeda inay qayb weyn ka qaateen. Yaan aad ugu faraxsanahay maanta iyo sanadkiina dhaafay waqtigan oo kale markaad iska rab dhigtana lacag waxoogaa oo fiican baa korodhay oo ka korodhay lacagaha gudaha laga soo ururiyay. Sanadkiina dhaafay wax waliba horta waxa budgetka guud ahaaneed maanta waxa weeye 304 milyan ayuu yahay. Sanadkii hore budgetka guud ahaaneed 204.6 buu ahaa, markaa kororka halkaa ka kormay ilaa 50 milyan ayaad arki kartaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan fahamno, waxna waa wax adduunyada kale inoogu deeqayso, waxna waxa weeye wixii inagu gudaheena aan ka ururinay. Asalkuna wuxuu yahay waxa weeye wixii gudaha laga ururiyay ayaa asalku yahay. Taa lafteeda ilaa sodomeeyo ayaa kusoo kordhay. Waa wax aad iyo aad loogu farxi karo weeye. Waxaa kaloo ku dadaalay in budgetku waqtigii loogu talagalay ee qaanuunku sheegay aan halkan ka ansixino oo loo gudbiyo golaha shacabka oo iyaguna shaqadooda ka qabsan doona haddii ay beedmo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay waxa weeye in hay-adihii social sectorka la odhanayay ama educationka noqon, tacliinta iyo caafimaadka iyo constitutionka iyo meelihii aada dadweynuhu u daneynayeen inay wax ugu jiraan. Ma nasan doonno, mana istaagi doonno ilaa hadafka dawladdu leedahay aan gaadhno, oo ah inaan ku filaano waxaan inagu isku filaano. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaa kale oo aan isku iman doonaa marka baarlamaanka, guddida baarlamaanka arrintan qaabilsan la gudagalo, ayaa kolleyba dadweynuhu aan la qaybsan doonaa in intan ka badan, oo mar la isugu iman doonaa sidii caadada u ahayd guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka, sidii caadada u ahayd annaguna ku taageersanahay in mar la isku yimaado, meel la isugu yimaado, dadweynaha la isku yeedho, item loo galo maganaysa budgetka. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed qaybta ay ka qaadanayaan in waddankan dhaqaalihiisu dib u soo noolaado. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.